بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو ذي الملك سيد الدنيا تعالى ذلك جهتنا إذير كي موحان ذي الله نهي في نبو ونكسن وفربا مرتبط ذي مقام كي سيئي ميشو جوغا يانكو سلام منا وبرنامج غارة أو نوما قدرني برنامج أنك قاعد دونو أرمها كوفر قلبات الصوماليا وحينو سويدين دونا دور سؤالات أورلتي كو قطما بلشدا حالكا دقن قرب جوغ يقل قرب جوغ لوضبا برنامج غارة مانتا أيرو تي في وحا إنو مرتيا مدن آدم محمد إبراهيم أو كما قدر آدم جدوده وآه قدوميها جالية دا كونفر قلبات ودك إنجريسكا أهنا حوكيها سيدو كالي وحا ينوغو مرتيا مدن عبدالغادر أحمد أو كما قدر جيف ساقاري وآه أفيانكا قد جالية دا قارد دا يوروب كونفر قلبات أخيارتا السودويكا ديب وحا قدر دارانا نادتكا ونهره وشينيين أين برنامجكا لحدة أما اللحدة يباركا ومقامان دونو inta ka dib su'aashayda ayaan doonayaan mudane chief sagar ayaan weydiiyo mudane jaalinta koonfur galbeed ee qaarada Yurub waa mid aad u ballaaran bal waxaad naga warantaa wax qabad ugu tan iyo intii aad yagleysheen ama aad abuurteen soo dhawo bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah markii hore waxaan salaamayaa wariye Faisal Abroone oo aalaaba xariiriyaha ah ama madaxka ah Aero TV oo ka soo baxa UK London waa mahadsantahay maadaama noo diyaarisay meel dadka ay ku sheekeystaan aaradooda waxyaalaha dunida ka jiro waxyaalaha Soomaali ka jiro ay ka kala faa'iideystaan waxaan kala salaamayaa Raiis Aadan Maxamed Aadan Gudoodo oo ah gudoomiyaha jaaliyada reer Koonfureed ama Koonfur Galbeed UK ahna xogayaha guud ee jaaliyada runtii waa nin runtii mudan dadaal badan aad u sameeyay markaa ma hansan tihiin waana dhawaa aan wayahay aan mudan inta ka dib waxaan doonayaa inaan kugu soo celiyo su'aashaydii ahayd jaaliyada Koonfur Galbeed saaru sheegay waa jaaliyad ballaaran oo qaar aradaha dunida ku kala fariiqsan gaar ahaan Yurub iyo adiga inta aad afyanka u tahay bal waxyaabihiidii qabsoomay horumar iyo shirar iyo isku duubnida iyo bulshada iyo inaad abaabishaan ama aad guubaabisan bal waxa nooga tilmaam markala waa salaamantihiin annaga generation keen wuxuu kamid ahaa generation ki saddexaad ee Yurub yimid sida normalka ah generation ki kood wuxuu yimid burburka sagaashamaadkii wax saas ah oo Soomaalinimo iyo ama iskaashi ama jaaliido ma jirin dadka waa iska tirayaan dabaqadii dhexe ee timid 95tii markaan dabaqadii saddexaad amalan ku jiray annaga markaan nimido Ilaahay uu noo saxiray inaan wadankan Sweden ku noolaano waxaan sameeyay marka taasi ama research yani maxaa ka jiray wadankan dadka degan Soomaalida khaasatan dadka koonfurta Soomaali ka yimid aan ku aftirsano khaasatan digli marifle dad badan oo qafan la kulanay waxaan isweydiinay maxaa u sameeyaan dadkan waana khasab maadaama fursado badan ay jiraan oo Soomaali ka jiraan ama Afrika isan ka jirin sida layrka oo 24 hours ah wax walba oo bini'aadinka tatawal u keeni karo wadanka ama Yurub ama Sweden waa laga helay marka fursadaas maadaama aan arkaynay waxaan isku daynay in aan sameeyno nidaam oo abuuri kara in annagana iska warqabno dawladda aan ku xirno marka faliya tafadal rag badan oo cizi sharaf leh oo wadankan Sweden ku nool markaan la kulanay waxaan noo suurta gashay inaan dhisno jaaliyad xoog badan 2014kii waxaan ku sameeyay magaalada Örebro oo Central Sweden ah waxaana loo doortay gudoomiye professor Umarey oo jaamacad ka dhigi jiray Uppsala University oo kamid ah jaamacadaha ugu waaweyn Sweden guddiga la sameeyay Turkova la sameeyay waxaan bilaawnay inaan marka nidaam xafiiseed iyo sidii dadka loo aruurin laha kadib waxaan u gudbin inaan dawladda la xariirno waxaan ku guuleysinay in aan warkeen u gaaro dawladda dhexe ee Sweden runtii waxaan la kulanay madax badan sida kuwa migrationka arimaha dibadda iyo kuwa u qaabilsan jaaliyadaha waxaan ku guuleysanay in la ictiraafo aan helno marka Tristond waxaan Swedish ku doodo ama inaan helno degganaansho sharciyeed ee ururka ah kadibna waxaan u gudubnay 2016kii waxaan u gudubnay in Yurub oo dhan aan shirino meesha saaxiibka gudoomiyaha ka yahay waxa ka yimid ilaa 30 qof
يوروب تدحوا لجيبت وحن كقول زين إن سويدا النقطة هايذي دجسي نظام يوروبيان سيستم جالية دا كونفريت إسوماليا تانا وحيد الشيء إن أنجارنا ليفل كي وجسرية جاري كردات إسوماليا ودن كونفريت وحد حسوستا وحن قبلني شرار بدن وحن سميني مغريشة كلا كلاني وحن كقول زين إن dadka immigrantska ee wadankan ku nool maadaama Soomaali ay ma imaatir ay yihiin asal ahaan Soomaali ay wada yihiin in dadka ku abtirsada luqada maayiga ah in ay helaan xuquuq aasaasi ah oo xagga immigrantska ah tiina waxay dhashay inaan helno turjumaano oo free free ah oo codkeedna ah qofka imaanaayo inuu sheegto meelaha uu ka yimid waxaana marxaati u noqotay ay fuldeysay asal ahaan in ay yihiin dallat ilmaam karo meelaha colaad ay ka jirto waxaan u gudubnay inaan sameyno u doodno dadka Soomaaliyeed oo sharci doonka waxaan diyaarinay nidaam waxaan ka gudubnay marka badahan aan ka gudubnay waxaan galnay gaarnay in Soomaaliya aan xariir la sameyno waxay qabatay jaaliyadan shaqooyin badan xafiis ay furtay waxay ka faa'iideysatay inaan waxbarashadii wadanka aan ka sameyno research oo dawladdan ay gacan ugu siiso oo dad aan tikada ka bixino oo dawladda ay sponsor gareeso runtii wallahi waxaan qabanay shaqo aad u fiican markii ugu dambeeyay wax lagu faano oo Soomaalinimada sorry kor u qaaday dadnimada Soomaalida ah iyo dadka maayiga ku hadla arin taariikhi ah oo ka dhacday magaalada aan deganahay Boros oo runtii aan ku qabanay 2018 shir caalami ah way ka soo qayb galeen 400 oo qof wax dawladahan aysan support gareen ama aysan sponsor gareen ama aysan caawinin shirkaas gudduu lahaa 5 qof aanan gudoomiyo aha waxa ka soo qayb galay 22 qof oo professor ah oo uu ka mid yahay professor Maxamed Haaji Muxtar oo alaab taariikhda East Africa wa the father of the history ay u bixiyeen reer galbeedka social advocate wuxuu u yahay dadka deegaanadan luuq baraawe baadheer kismaayo gedo dadka degan ku abtirsada iyo wuxuu u yahay u dooda runtii iyo dhaqankan afkaar waxa yimid professor Abdulla Mansur oo ah farqutiriska Soomaalida linguistically ama luqadaha oo tiryani jaamacad cilmi baara waxa yimid nin la yiraahdo professor Lee Casanelli oo wax ka dhiga Philadelphia oo alaab afkaan iyo taariikhda wax ka qoray waxay yimid nin Minnesota asagana afafka wax ka qoro waxay yimid Dr. Umari waxay yimid professor aad u kala gedisan xagga siyaasadda waxay yimid Maxamed Fargeeto oo ahaa wasiirka maaliyadda dawladdi Xasan Maxamed madax ka aha waxaan keenay hay'adaha kala gedisan sida fanka waxaan keenay dadka intellectualka waxaan keenay aan cazuunay dadkii media waxaan cazuunay dawladda Sweden waxaan cazuunay intaas oo dhab ana gacanteeda ku cazuumay waxaan cazuumay Soomaali badan oo cilmi baariyaal ah waxaan cazuumay nin la yiraahdo Morgan Nilsson oo luqadda maxaatiriga Soomaaliga jaamacad ka dhiga waxay arinkaas ay fududeysay marka ama ay kor u qaaday oo lagu faani kara sharafta runtii Soomaalnimada waxaan shirka furay district commissionerka ama ninka gudoomiyaha degmadanka warkay waxaan ku soo gabagabeynayaa wuxuu ahaa shir runtii oo joornaalada lagu soo qoray TV-yada aan ka hadalnay Swedishka ah hadal heen badan u keenay dadka Soomaalida waxaana sharaf u noqotay guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan dadka afkan ku abtirsada wadanka muddo badan lagu noolaa dadaalka aan sameeyay runtii cid sameyn karto waa yar yahay hadaw bilato waana maasantahay ee waa yahay hadaw maasantahay kugu soo noqon doona imigana waxaan u yeeraya mudane Aadan Maxamed Ibrahim Aadan Gududow oo ah runtii gudoomiyaha jaal galbeed ee wadankan UK mudane Aadan jaaliyada UK sidoo kale dheedo waa jaaliyad aad u ballaaran ee Koonfur Galbeed bal adiguna bal xogaha yar guudmar waxay idin qabsoomay iyo waxa aad qabateen iyo fawliina sidoo socdaan soo dhawow bismillaahir rahmaan rahiim wa mahsantay faisal alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam markuu goorayso faisal waxaan salaamayaa guud ahaan umada Soomaaliyeed ee gaar ahaan umada ku abtirsata Koonfur Galbeed waxaan si kale salaan gaar ah u soo jeedinayaa adigoo ah Faisal iyo TV-ga Aero TV oo maasan tahay fursada aad aan gudagalka chaatay wadanka UK meel kasto
وانا جاليدة اوغو بلا عيان بهكرا وانا جاليدي اوغو ريسي مركز اوغو ريسي الى ايك جاليدة UK دوميكا هاي مده هادو كدو لبسانو هنتي وحيابا بادن ايك انا مركز باهيدو جرتو قوانو waxa kale oo jirto inay sameeyseen jaha konkur galbeed ee Europe dhamaan sida Sweden waxaan sameeynaa shirar joogta ah shirar billa ah waxa jiro maaragtay dhaqdhaqaaqyo kale oo runtii loogu dabcan talagalay in dadka ay ka caawiyaan isbeddelada socda inay wax ka qaataan marka jaliidu waa jaliid noocaas ah وحاجو دومي كحيان كو أه كأه مارتي ساحب كي أو أدي لشقيو علي إيدو ونصيب در رومان تا سورت قلوي سي ونغالا سوا قيب قلو تصدر داگان إن إيداد كيد در دومي بادوي كام إيه حاو أدوم ودي هاي أدوم ما سلطة المدنة آدم قلو إما كانوا حاكو سوا نخونا يا مدنة جيب سكاري المدن بعدما جاليدي أي دبده وحياة قبتي أذكر شيء نقول أذكر سو جدا لما ديجان هذا كمبر كربت أيه ترى نحوي أي إيركا إذن كيو شعب كي أما بولسي أما دولة دي كمبر كربت أدو دكتان سؤال ما مكلا بسم الله سوماليا historically أما تاريخ أهان كمبر تسوماليا بربر كي كذب معمول بلارن oo hay'adihiisa dawliga ay dhisan yihiin oo muddo 8 bilood ah loo fadhiyay koonfurta Soomaaliya hadaan saxo Soomaalida waxa ugu horeeyay Alta Jubi Passage koonfurta Soomaaliya ugu horeeyay baydhaban laga sameeyay 1995 ayuu foral la fariistay waxaana lagu doortay abukaata Xasi oo aha international law Allahu naxristo wuxuu ku geeriyooday Mareykanka Soomaaliyan lagu aasay anaana taariikhdiisa BBC da ka sheegay Ahmed Abdunuur daraad inta ay wareystay maadaama aan qoraa ahay maamulku ugu horeeyay markaas Soomaali laga sameeyay koonfur Soomaaliya yaani khilaaf xagga siyaasadeed oo ciidid iyo dhulka iska horimid waati baydhabadeen la qabsaday ayadoo dhoobay iyo Kismaay uu heesto u baydhabo ku darsaday xudur taa imaal gedo taana waxay keentay markii in dagaal uu meesha ka dhaco marka maamulkaas ugu horeeyay wax maamul ahaan loo sameeyay sanad uu jiray maadaama dhulki fowdo ay ka dhacday dib marka maamul xoogaa lasku qabsaday oo aan nidaam sharci ah ay aaminsan yihiin dadka inuu san ku yimid wuxuu ahaa maamulka ugu horeeyay koonfur galbeed si kasto ahaato waa la bilaabay geed hoostiisa laga bilaabay saddex gobol waxaa la sheegaa inay dhisan yihiin oo nidaam ay leeyihiin saddex gobolna dawladda Itoobiya Tigre ay gacanta u gelisay dad 78 awooyaasheen looga bariyay in la yiraado dib u dejin hal la siiyo oo ima garantis ah oo Itoobiya la yiraahdo amhara bahdishay marka dadkii wax ka saxay awoowahay kamid ah in dalkan la soo dejiyo ay Soomaali ahaada marmar waxaan la yaabaa marka in anoo siyaasad rabay inaan ka hadlo oo horumar dhaqaale laga hadlaayo meesha dadaha ku maqan dhulba ku maqan hadda gadoodka loo isku haysto 10 reerooda degan 13 reero 10 ka mid ah waa digli mirufle waana marxaati waxay ka yihiin laba reerood oo meesha isku haysto waana dadkii ima garantiska oo yimid way marka in nolosha Soomaali ay qori gasho xaaladda Soomaali situation keed uu qori gal ayaa keenay in horumar badan uu ka dhici way koonfurta waana meelaha la isku haysto taasna waa dayacaad xagga siyaasiyan qoomidan digli mirufle uu ka yimid siyaasiyintooda aan danqasho lahayn taasana waxay abuurtay in mar walbo ninkii marti ahaa oo shalay yimid oo dhibaateysna oo maanta qori heesto waxa la yaab leh in boqortooyadii gasaar gude oo luuq soo dejisay dadka hadda meesha isku heesto inay maanta aysan parliamentary aysan ka mid ahayn baarlamaanka Jubaland markii Axmed la weydiiyeen wuxuu yiri ana ila dagaaleen waa ka reebay waana ninkii shalay lahaa way walaalkiin waa dhiban yahay waxa la soo dhaweeyay marka horumar darada ka jirto horumar la'aanta ka jirta Soomaaliya gaqaasatan koonfurta Soomaaliya waxa uu sababaa inaan wax badan aan qaban lahayn walow hadaba ay jiraan
iskoola aan wax ka qabanay niman assist aha wadanka u soo halgamayo nidaam loo sameeyay meelo badan oo aan taageerno inkastoo wari dhibaato badan oo baaxad leh ka jirto laakiin xariir fiican aan la leenahay xagga gudaha Soomaaliya ee deegaanadeena ayay een wad maasa tahay mar kale mar saddexaad een mudane aadan gudido aan ku soo dhaweeyo isla su'aashan een mudane een deegaanada Koonfur Galbeed waa deegaano waxa lagu tilmaamaa hodan ah dad aad u tiro badan ay degan yihiin scholarisa waxa kale ay leeyihiin wax soo saar yani xagga beeraha ama beeraha waxa ka jiro walaha nool ee hodanku arrimaha nimcooyinka marka la soo geeyo maxaa u sababaha sideedahay u dhaca dhaqan iyo dhaqaale ee meeshaasi imika ka jira soo dhawo tal aad u mahadsan tahay saaxiibkay Cabdiqaadir Chief Sagaareyna sida uu ka dhawaajiyay isagana aad baan ogaanahay dacilinayaa runtii point aan rabay inaan taabto ayuu taabtay markaan uguda galo su'aasha adiga i weydiisay sida laga wada dhiregsan yahayba isbedelada ka dhaca dunida dacalladeeda sida ilbaxnimada horumarka dhaqan dhaqaale iyo midka tiknoolojiyadeedba waxay saameyn toos ah ay ku yeeshaan hab dhaqanka siyaasadeed ee ummadaha ummadaas markaas ee jirto ummadii la qabsan weyda tiknoolojiyadaas ama isbedeladaas jiro markay dhacaan ummadii la qabsan weyso tiknoolojiyadaas markay dhacaan waxay ku xiran tahay waxay noqonaysaa in ay ummadaas ay dib uga dhacdo waxa dhacday siyaasad runtii ka gedisan siyaasadii hore loogu soo dhaqmi jiray ama odayaashii hore u barteen ama deegaanadooda ay ku dhaqmi jireen siyaasada ka gedisan ayaa dhacday darteeda waxaa dhacday in dadkii ay la qabsan waayeen siyaasadaha dabcan ku dhisan qoriga iyo awoodda dadka deegaanka waxay ahaayeen dad nabad jecel oo runtii nabadooda ka shaqeeya aan gurguurin oo meeshii degan yihiin ama uu ku dhashay weligooda deganaado marka sidaas daraadeeda weligooda dhibna ma aysan la kulmin dad waxay ahaayeen danahooda iyo beerahooda iyo xoolahooda fasha waxaa kusoo kordhagaysa adiga la socoto burburkii kadib iyo burburkii ka horba intaba in loo awood loo adeegsado awood siyaasadeed awoodda siyaasadeed ee loo adeegsaday ayaa waxay ku noqdeen kuwa ka gudbi waayey heerkii localityga markaas jiray ama markaas local systemka markaas jiray inay ka gudbi waayeen ama localka ku dhisnaan isbedelada waaweyn ee ka dhacay runtii dunida dacalladeeda ama dalka gudihiisa iyo dibadiisaba waxay noqoto waxay ku soo kordhiyeen waqtigan caadarka joogo saddex arrimood ama saddex kooxood oo waaweyn saddexdaas kooxood oo waaweyn waxaa ka mid ah maaragtay ganacsatada aqoon-yahanada iyo qurba joogta sida annaga oo kale oo hadda runtii aad ugu dhuundaleela jirkeena intuu joogaa laakiin maskaxdeena iyo qalbigeena waxay jiraan gudihii taagan yihiin marka arrimahaas oo dhan waxay kalifaysaa marka in hadda wixii ka dambeeyo ay u soo jeestaan dadkan wixii xuquuq ay leeyihiin ama xaq ay leeyihiin intaba waxaana aad runtii u rajaynaynaa in soomaalida oo dhan ay fahmaan awooddan ku dhisan ismaquuniska markaad eegto gobollada qof walbaba meel buu ilaahay dejiyey qof walba meel buu ilaahay ku marka waxaa dhacday in la ismaquuniyo ilaa ay haddayna socotaa waxaa dhacday in la waayo xurriyad dhaqdhaqaaq sida hadda socoto wax xurriyad dhaqdhaqaaq ma jirto dadkii way kala xayiran yihiin degmo degmo u gudbi karta male gobol gobol u gudbi kara male wararka hadda soo gaaray in maaragtay dhulkoodii iyo xoog looga soo bixiyey si ay iyaga qaxooti u wada noqdaan marka intaas oo isbahaystay daraaddeeda waxay kaliftay dalkii dadkii deegaanka inay horumar sameyn waayaan taasaa sabab u ah inuu horumar la taaban karo maanta uu ka dhaco laakiin dadaalada hadda socda waxay muujin doonaan insha allah ama inoo muujinayaan in maaragtay arrimahaas aan laga waantoobo cidda xoogga wax ku maquuninaysana iyadoon xoogna la adeegsadan si qalin iyo wadahadala la ysku waafaqo taariikhdu way qoran tahay qof walbana waa la ogyahay waqtigu yimid iyo deegaankii intuu yahay deegaanada hadda uu saaxiibkay ka dhawaajiyey runtii taariikhda marka dib loo raaco iska dhaafay hadda la joogo maanta haddii tirakoob la qaato qalin iyo buug la qaato waxaa hubaalaha 70% dadka degan inay noqonayaan dadkaas awoodda loo adeegsaday waxaa hadda dhibaatada ugu weyn ay haysataa gobolka shabeellaha hoose saad ka warqabto in ay maaragtay awooddoodii iyo dhaqaalahoodii iyo maaragtay ay sameyseen marka saas ayaa ugu wacan duruufahaas
caasimada gobolka Bakool magaalada Xudur oo dadku ay ka cabanayaan inay go'aan ku jiraan taasoo ay ka cabanayeen abo ugu bandaato xagga oo matida ama daruur cuntada daruuriga ah arrimahaas oo kale markay dhacaan waa maxay jaaliyadu waxyaabaha ay u qabato bulshadaasi soo dhowa mar kale waa arrin runtii aad aan uga xunnahay in dadkeena sabab la'aan ay u dhibaatoodaan iyadoo intaasoo aqoon aan leenahay intaasoo saraakiil aan leenahay intaasoo xoog aan leenahay walaalahay Soomaaliya Puntland waxay ka tabaabsheysteen dadkood inay dhibaatay may maqlaysaa dadkood waxay ka gaashaamteen siyaasiyan inay nabad ku noolaadaan oo saxadoodan ay toosto war dhulka dhibaataysan waxaa sabab u ah ninka siyaasiga oo la rabay inuu dadkan ka turjumo oo xuquuqdo siyaasiyadka u doodo oo tiis uu ka hormariyo tan dadka si ay dadkan u ahaadaan dad jiritaankooda xuquuqdooda aasaasiga meelaha ay ka yimaadeen asal ahaan inay ku noolaadaan marka waa ka xunnahay guud ahaan Bakool Bay Gedo Shabeellada Hoose Jubada Dhexe intaas oo dhan dadka degan waa dadkan waan dhibaataysan yihiin sababtuna waa kuu sheegayo ninkii mathalayay oo la rabay inuu siyaasiyan iqtisaadiyan meel walba inuu danahooda siyaasiga uga doodo kiya ka gaabiyey wuxuu noqday nin iska yani caada qaata ah calooshiisa u shaqeysto marka anaga waa ka hadalnay anaga jaaliid ahaan Sweden Ingiriiskana waa ka hadalnay waa u jeeday meelo badan adduunkana waa laga soo jeeday baaq waxaan dirnay oo arrinkan aysan ahayn wax jaaliidaha ay bixiyaan kaliya aan ahayn deegaankan inuu noqdo deegaan abni wa salaama wuxuu ku noqon karaa dadka wax garadka inay fariistaan oo ay ka doodaan oo ay dhahaan war see dhibaatada aga gudbeyna see qofkeen afgooy joogo dhibaataysan xorriyad ugu noolaan kara keena Kismaayo joogsu xuquuq u heli kara Kambaar Dheer joogsu si fiican ugu noolaan kara kan Xudur ku nool waay marka sababahaasdan waxaa keeni kara in institution-kan la adkeeyo ciyadan fiican la sameysto ninka siyaasiga dadkan matalan uu noqdo nin taariikh ka tagay runti walaalayaalo egaal aawe taariikh uu ka tagay Cabdulla Yuusuf history uu ka tagay Xasan Maxamed Mushaati gudub waxbuu isku dayay annaga waxa u baahanahay marka xabs waxba isku dayeen dadka inay si fiican oo shakhsiyad fiican ay ku noolaadaan marka ninka maanta jooga oo baarlamaanka ugu jiro ama siyaasiga ama wasiirka ah oo rabo inuu dadkan ku kor noolaado taasa waxay qasabtay in baahideena caloosheena la arko waana ka xunnahay waxaan baaq adag si dadnimo ku jirta u jeedinayna qofka siyaasiga oho war dadkaada sacrifice u samay ninka siyaasiga oho jaariidaha banaanka wax waatari karaan systeemkaas ha shaqeeyo yani nin jacaylaysiga ha laga dhaafo hay'adaha dawladda in hal reer isku wareejiyaan berin ay ka cararaan waxaa ka fiican in ayaga xataa ay ciidan samaystaano dhulkan in nabadgeli u keenaan codkayga iyo kan mas-uuliyadeeda iyo kan walaalkay iyo miidiyaha waxaan u marsiinayaa dadka deegaanada ka soo jeeda oo danqashada lahayn inay danqadaan ay noqdaan dad dadkooda u tura haddana Xudur iyo Waajid iyo kulli waxyaalo badan la geeyay hadalkeena runtii wax weyn uu bedelay waxaan u sheegnay dadkeena inaysan anfacayn inay habkan u noolaadaan waana runtii waana ka dhiidhinay insha Allahu ta'ala wixii dadaalna waa wadnaa way yahay gabagabadii ugu dambeyntii mudane Aadam Gududo baaqa jaaliyadda aad u dareyso qurba joog iyo qaran joog muxuu yahay aad u mahadsantahay mar kale sideedaba qurba joogta waxa waaye ka sokow dhaqaalaha joogtada ah ay u dhaan dadkooda qurbaha waa meesha runtii lagu lafaguro ama laga hagi karo siyaasadda maanta gudaha ama lagu kala shaandheeyo horumarka ay qurba joogtu ay rabaan inay dalkooda gaarsiiyaan ama dadkooda gaarsiiyaan ay la rabaan ama fikradaha ay iyaga aaminsan yihiin waxay ku xiran tahay hadba sida siyaasiyiinta dadka ama odayaasha dhaqanka maanta taagan hadba siday u qaabilaan mar walbaba annaga dhaqaalahaas la dirayo ka soko waxaan la daba taaganahay aana diyaarna u nahay inaan maaragtay ka kaalmayno dhinacyada siyaasadda
aan ka kaalmeyno maaragtay aan kala shaqeyno sidii dalkaas ama deegaankaas guud ahaan Soomaali gaar ahaan Koonfur Galbeed horumar lagu gaarsiin lahaa diyaar aan u nahay waxaan maaragtay kula dardaarmayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed gaar ahaan siyaasiyiinta degan ee Mareefle oo aan ognahay heerarkii kala taagan yihiin iyo waxqabadkooda inay u soo jeestaan waqtigii waxa la joogaa maanta dadkooda iyo deegaankooda hantii ay u baahanyihiin waqtiga joogo ayna isku dayaan qurba joogta isu soo abaabushay siyaasad ahaan iyo isu soo abaabushay inay la shaqeeyaan ayna isku dayaan inay nagu soo dhaweeyaan ama nala shaqeeyaan waxqabadka ama isbeddelka aan waddanka ka rabno. Wadan aan siyaasi fiican lahayn, dal aan ciidan lahayn, dal aan canshuurtiisa si fiican loo maamulin, dal aan caloosho shaqeysta uusan laga dheereeyo, waxay abuurtaa jawi fiican oo nabadeed oo horumar leh. Dadkan koonfurta dega, khaasatan webiyadan dego, waa dadka nolosha Soomaaliyeed ay ku tiirsanayeen. Runta haddaan isu sheegno, ninkan go'iisa garabka u saarna iska soco jiray ma aha, ninkan beer inuu beer tacbo wax soo saaro wax walbuu samayn karaa. Maantana horumarka Soomaaliya waa ka muuqata. Wuxuu u baahan yahay siyaasi fiican walaalayaalow, wuxuu u baahan yahay nin daacad ah, wuxuu u baahan yahay saraakiisha inay ka fikiraan majlis shuura in la sameeyo xoog badan oo dowladda tala siiyo, maamulka tala siiyo, waddankan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, dhaqaalihiis looga faa'iidaysan lahaa, dadkan Kismaayo buu aaday ku dhibaataysan in loo helo dad u dooda waa in la dhahaa war ma qaadanayna waxaan. Dalkan annagana wax gaarsiin karnaa marka sistemku noqdo sistem standard ah oo siyaasaddan ay xasisho. Taasa waxay abuureysaa idaacada in la sameeyo, waxay abuureysaa isbitaalo in la dhiso, waxay abuureysaa iskoolo in la sameeyo, baabuuro la geeyo, basas la geeyo, dhulka lagu socdo, dhulka la xiran siyaasigiisa uu rabo inuu diyaarad ku maamulo, dalkaas dalba noqonaya. Annaga qayladeena waxaan gaarsiinaynaa dadka gudaha jooga oo rabo dalka inay maamulaan war ha ka fikiraan dadka noloshooda. Hadaw bilay tawfiq. Waxaa inta ayaan ku soo ahmeelinaa barnaamijkeena gaarka ah in maanta kaga hadlaynay arrimaha deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maray noogu hayeen mudane Aadan Maxamed Ibraahim Aadan Gududow oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed waddanka Ingiriiska, sidoo kale mudane Cabdulqaadir Axmed oo ku magac dheere Jiif Sagaale oo ah afhayeenka guud ee jaaliyadaha Koonfur Galbeed ee qaarada Yurub. Akhyaarta waxaan idin leenahay aad baad umahadsantihiin. Faisal iyo Aryo waa mahadsantihiin fursadda aad na siiseen. Thank you very much.